odayaal waxaad ku soo dhawaataan warka habeen qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare xamse oo daah furay shirweyne looga hadlayo qorshaha haweenka ee nabadgelyada iyo amniga oo lagu qabtay muqdisho maxkamadda sare ee kenya oo taageertay guusha madaxweyne william ruto ciidamada dowladda oo weeraray maxkamad iyo saldhig al-shabaab ay ku leeyihiin duleedka magaalada muqdisho wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo heer maamul goboleed oo ka shiraya qorshayaasha caafimaad ee qaranka galmudug oo shaacisay in gulufka dhannaa al-shabaab ka bilaabanayso gobolkaasi galgaduud iyo sidoo kale dhallinyarada ku guulaystay barnaamijka shaqa abuurka hormuud salaam foundation oo tobabar loogu furay duleedka magaalada muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed warkii oo dhan ra-iisul wasaare xamse ayaa daah furay shirweyne looga hadlaya qorshaha haweenka ee nabadgelyada iyo amniga kaasi oo lagu qabtay muqdisho waxaana shirkani soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka soomaaliya islamarkaana lagu dhiirogelinayay haweenka soomaaliyeed sakari axmed muuse ayaa faahfaahinta warkani la diyaaraa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya oo ka hadlay gabagabada shirweynaha ayaa xusay in dumarku ay kaalin ku leeyihiin dhaqaalaha bulshada dib u heshiisiinta iyo difaaca dalka isagoo tilmaamay in ay ka shaqeyn doonaan sidii dumarku ay u heli lahaayeen xuquuqdooda siyaasiga waxaan maraynaa taariikh maxaa loo baahan yahay gabadha soomaaliyeed maxaa looga baahan yahay su-aashu marka waa intaa hadday tahay gabadha soomaaliyeed lagu yaqiinay maanta maxaa looga baahan yahay gabdhaha soomaaliyeedu meel kastoo joogtaan haddii shalay dalka aad xorayseen haddaad jabuuti joogteen iyo haddaad hargeyso joogteen iyo haddaad muqdisho joogteen intaba haddii taariikhdiinnu sidaa ahayd waxaad ogaataan dalkii maanta xor ma aha haddaad ogeydeen dalkii oo xoroobay oo dowlad yeeshay ood xaawataaka meel ku dhegsateen oo aad dhahdeen geesiyadii wataa waxaad ogaataan maanta dalkii haddana xor ma aha wuxuu rabaa xaawataaka kale ayuu u baahanyahay laba cadow baa jira oo aad iyo aad u culculus oo haddii aan alle ka sakow gabar soomaaliyeed loo helin aan hubo inay adag tahay inaan ka samato baxo labada cadow mid waxa weeye waa ka abaarta ilaahay baa keenay dembiga innagaa gallay marka waa ciqaab min allaahi ah maxkamadda sare ee kenya ayaa taageertay guusha madaxweyne william ruto waxaa warkani kenya looga soo diray waryaheenna cabdifataax jamaal maxkamadda ugu sarreysa guud ahaan dalkani kenya ayaa go-aan ka gaartay doorashadii sagaalkii bishii agoosto codeynteedu ka dhacday ilaa 46 kun oo goobood oo ku yaalla guud ahaan dalkani kenya isla markaana ay ku tartamayeen raila amolo odinga iyo william samoe ruto guddiga doorashooyinka dalkani kenya ayaa 15-kii bishii agoosto ee nasoo dhaaftay soo saaray iyagoo kala qaybsan go-aan ah in doorashada uu ku guulaystay william samoe ruto taasi oo sababtay inuu raila amolo odinga iska diida guusha ruto isaga oo dacwad ka dhana doorashada u gudbiya maxkamadda ugu sarreysa dalkani kenya mares come oo ah guddoomiyaha maxkamadda ugu sarreysa ee kenya oo maanta go-aan soo saartay ayaa sheegtay inaysan jirin caddayn ku aadan in la dhacay nidaamka doorashada si wax looga bedelo natiijada doorashada waxa ay sheegtay in guddigu uu bixiyo caddeymo ku filan habkii loo maray ku dhawaaqista natiijada mares come oo sii hadlaysa ayaa sheegtay inaan la eegin kala qaybsanaanta guddiga doorashooyinka dalkani kenya waxa ay fuliyeen oo xaqiijiyeen tirinta iyo ku dhawaaqista natiijada si waafaqsan qodobka 138 farqadiisa 3aad c iyo 10 ee dastuurka waddankani kenya guddiga garsoorka ayaa eedeyn kala duldhacay afartii sarkaal ee natiijada ka hor timid iyaga oo sheegay in afartaasi sarkaal ee ka tirsan 7 xubnood ee guddiga doorashooyinka dalkani kenya ee ka hor yimid natiijada aysan soo bandhigin caddeymo ah in doorashada khiyaano ka dhex dhacday madaxa cadaaladda ee dalkani kenya mares come ayaa sheegtay in kuwa dacwadda soo gudbiya aysan miiska soo saarin wax caddeyn ah oo lagu kalsoonaan karo
oo ku saabsan in la jabsaday hannaankii doorashada ee IEBC da waxay intaasii ku dartay in warbixinada baaritaanka ay sameeyeen ay muujinayaan in wax la jabsaday aysan jirin. Ugu dambeyntii maxkamadda guud ee dalkani Kenya ayaa taageertay guushi Ruto iyagoo ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee dalkani Kenya. Sidoo kale waxa ay burburiyeen dacwadii Raila Amolo Odinga soo gudbiyey maahan markii ugu horreysay ee doorasho waddankani lisala taga maxkamad. Maxkamadda ugu sarreysa ee dalkani Kenya ayaa taariikh sameysay doorashadii sanadkii 2017 iyadoo laashay guushii madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku guuleystay Odinga iyadoo sababta ku sheegtay in qaladaad ay ka jireen hannaanka doorashada. Maxkamadda ayaa xilligaasi amartay in doorasho ku celis la qabto balse waxaa diiday inuu doorashadaasi ku celiska ka qayb galo Raila Amolo Odinga oo ah ninka haatan laga guuleystay. Cabdifitaax Maxamed Xasan, Cabdifitaax Farax Sane, Shabelle TV, Nairobi. Markana ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa weeraray maxkamad iyo saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin duleedka Muqdisho kadib dagaal kooban oo halkaasi ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dawladda, iyadoona la sheegay in weerarkaasi ay ciidamada dawladdu ay qaadeen. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa la soo warinayaa oo ka dhashay dagaalkaasi. Cabdiqadir Cabdirxiin Ibraahim ayaa warkani faahfaahinaya. Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo u dhaxeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dawladda Soomaaliya kaas oo ka dhacay deegaanka Basra oo ku yaalla wadada xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo Afgooye oo ka kala tirsan shabeelaha dhexe iyo shabeelada hoose. Dagaalkan ayaa saaka hirti hore waxaa qaaday ciidanka Haramcad iyo ciidanka Nisa gaar ahaan kuwa Duufaan, waxayna wararku sheegayaan in ciidanku ay beegsadeen goob shir uga socday xubno ka tirsan Al-Shabaab isla markaana maxkamad ay ku lahaayeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda ayaa Shabeelle waxay u xaqiijiyeen inay beegsadeen maxkamad iyo saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Basra iyo deegaanka u dhow halkaasna uu ka dhacay dagaal qaatay wax ka badan hal saacadood. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab welina howlgalku uu socdo. Warana hadda helayna waxay sheegayaan in mar kale dagaal culus uu ka qarxay isla deegaanka Basra oo saacado ka hor ay la wareegeen ciidankii huwanta ahaa ee weerarka ku qaaday deegaankaasi. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxaynu xaqiijiyeen in dagaalkii ka dhacay deegaanka Basra labada dhinac uu soo kala gaaray khasaare la xalle. Saraakiisha aan la hadalnay waa ay ka gaabsadeen ka hadalka dhimashadee dhaawacu ha yeeshee waxaa la xaqiijiyey inuu ku dhaawacmay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Haramcad oo qayb ka ahaa weerarka halkaasi ka dhacay. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan weerarkan ciidamada dawladdu ay ku ekeeyeen deegaanka Basra oo dhaca duleedka magaalada Muqdisho. Dadka khubarada ah ee ka faallooda arrimaha amniga ayaa aaminsan in Al-Shabaab qaraxyada iyo dilalka ay ka fuliyaan caasimada intooda badan laga soo abaabulo qaybo ka mid a duleedka magaalada Muqdisho, waana tan keentay in ciidamada dawladdu ay saaka weerar halkaasi ku qaadaan. Sidoo kale howlgalkan waxa uu ku soo aadayaa iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in guud ahaan dalka uu ka bilaaban doono howlgal culus oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo uu sheegay in ay dagaal toosa la geli doonaan. Howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo kii maanta ka dhacay shabeellada hoose dhammaantood waxay ku soo aadayaan iyada oo dhowaan Al-Shabaab ay toogteen in ka badan 25 ruux oo ku sugnaa duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Khadar Cabdirxiin Ibraahim, Shabeelle TV, Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa ka shiray qorshayaasha caafimaadka ee qaranka. Shirkan ayaa ah shirka afraad ee wasaaradda caafimaadka kaasi oo lagu daafuray magaalada Muqdisho islamarkaana uu martigelinayo maamulka gobolka Banaadir. waxaana shirkani ka qayb galay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka Banaadir, iyo wasiirada caafimaadka maamul goboleedyada dalka ka jira. Mar kale Sakariye Axmed Muuse. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa laga daafuray shirka afraad ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada oo uu marti gelinayo maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu socon doonaa muddo 3 isha ah. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka Banaadir, wasiirada wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada dalka iyo agaasimayaasha waxaa caafimaadka.
ugu horeen waxa shirkan dafuray wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Cali Haaji maalmood ee shirka uu noo socdo waxaan isku heli doonaa waqti aan ku falanqayn doono waxyaabaha noo qabsoomay guulaha la gaaray kadib shirka kismaayo iyo caqabadaha taagan sidii looga gudbi lahaa annagoo wadajir u shaqaynayna taabagelinta adeegyada caafimaadka waxaan rabnaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo maamulka gobolka banaadir oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka banaadir iyo agaasimaha caafimaadka gobolka banaadir mudane maxamed cabdow iyo hawlwadeennada caafimaadka gobolka banaadir oo marti geliyay shirka wasiirada caafimaadka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaan mar labaad idinkaga mahadcelinayaa sida aad ugu duwan tihiin wasaaradaha kale ee federaalka iyo maamulka goboleedyada oo wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradda caafimaadka maamulka goboleedyada intan ogahay waa wasaaradaha isugu dhow sida dhow isula shaqeeyo maxay ahayd uguna xasaradaha yar marka la fiiriyo isla shaqaynta isla jaanqaadka mar kasta oo uu yimaado maaragtay isjijiid iyo kala taagnaasho waxaa dib dhaca fulinta adeegyadii iyo howlihii loo igmaday wasaaradaha mar kasta oo isla jaanqaado oo si heshiis iyo maaragtay iswaafaqsanaan ah wax lagu wadana waxaa degdega fulinta howlaha maaragtay loo igmaday wasaaradahaas sidoo kale waxaa madasha hadal ka jeediyey agaasimaha guud agaasinka caafimaadka gobolka banaadir maxamed maxamuud cado iyo wasiirada caafimaadka maamul goboleedyada galmudug hirshabeelle jubbaland koonfur galbeed iyo puntland saddexda maalin oo shirkan soconayo waxaan rajaynayaa insha allah inay kasoo bixi doonaan product fiican oo dad badan ay u riyaaqi doonaan wax badanna ka tiri doono caafimaadka iyo horumarkiisa iyo meelaha aan higsanayno shirkeena waxaa si official noogu furi doona wasiirkeena caafimaadka intaasaan rabay inaan dhaho waa idin soo dhaweynaya kusoo dhawaada magaalada muqdisho kusoo dhawaada caasimadii ummadda soomaaliyeed kusoo dhawaada magaaladii rajada intaasoo dhibaato ah magaalada ka dhacday oo haddana quruxdan iyo saan loo diyaar garoobayo waxay ku tusaysaa resiliensiga iyo adkaysiga ay leedahay inaan hore usii soconnaa rabnaa meeshaan maanta joogno inaan hore uga sii gudubno afraad innaga oo mida oo caafimaad qabnoo joogna wax ilaahay noogu mahadiyey waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo shirkan oo muhiimadda leh oo la iga dambayn doono ujeedooyinkiisa iyo maaragtay waxa uu xambaarsan yahay laakiin maadaama ay nala joogaan wasiiro ku cusub wasaaradaha qaarkood sida tan federaalka iyo heer maamul goboleedba in la fahmo waxa la yiraahdo ii sheeg muhiimadda shirkan uu leeyahay shirar maalinkasta magacyo aan u bixinayna marka magaca aan ka bedelno shirka soo socda wadatashi aan ka bedelno magac fiican oo board fiican aan u bedelno oo shirarkii la yaqaano new deal iyo aan shirarka macaanayno haddaan rabno inaan caafimaadka waddankeena aan wax ka bedelno mas-uuliyadda aan isi saarayna waa inaan wax ka bedelnaa waxaan ku ballamayna waa inaan wax ka bedelnaa qodobkayga labaad waa wasiirka caafimaadka ee federaalka cusub waa dardaaran wasiirow wasaaraddaada farantiyaal badan oo jinni ah ku dhex jirta marka reekoonfurada ah ay weliba kismaayaan ka imaadeen ree waa moodka waxay dhahaan ma quraan saaratay guud ahaan adduunka iyo gaar ahaan soomaaliyaba wuxuu soo maray xilli aada u adag oo COVID-19 jiray oo adduunkuna runtii caqabad weyn ku ahaa sidaad la socotaan waxaa kaloo haddana jira xilli kii haddaanu ka yarayn haddaanu ka weynayn aan ka yarayn innaga soomaali ahaa oo ah abaar gobolada ku kala badnaato aana ku kala yaraato laakiin abaar saameynteeda leh oo aada u xun baa jirta taa darteeda inaan ka wada tashanno sidii dhinaca caafimaadka iyo nafaqada aan isaga kaashan lahayn zakariya axmed muuse t v ga shabeelle muqdisho galmudug haddaynu eegnana galmudug ayaa shaacisay in gulubka dhan ah al-shabaab ay ka bilaabanayso gobolka galgaduud iyadoona ciidamada amniga gobolkaasina ay wadaan howlgallo ka dhan ah xoogaga al-shabaab
هاشم عمر حسن يا وركني ديغان دقل مدوغ نغس وديري شعب كديغان كعادة كبيرة قبل كقل قدود ايا قدها ديغان كاسكا باللابي أباب القدنا هورك على الشباب كديمركي حمنا كترسن على الشباب أي فلال لباتوين أبو ري كجيستين قدها ديغان كاسية ديغان نكلا وكترسن قبل كقل قدود أبابلك أي سمايين دتك شعبك أي هبكو دوقا تسيدي ولد دقالمي لهايين حبناها كاترسن على الشباب أي وحا كلاقيب قلي حيلي بانا كاترسن قل مدوك ما مولادة دقموين كعدادية بحدي أي قبل كقل قدود إي سراكيشا إذا مدى أمان كدولة دفتر هالكا إي دديو كلاي قدوميها ديغان كعادة كبير داهر وقاس أي قدها ديغان كاسكو سور لويي مسؤولين سوغو جيرتي سراكيل اي حمنا كاترسن بارلمانك قل مدوك waxaad u diyaar garowdan rasaasta qoryaha ay wataan afkooda ka soo dhacaysa insha Allah waxaan noo hantiya waxa haysataan dhigiina iyo maalkiina waa noo xalaal jannaan idin ka raadsanayna xilibaan guray geysay xilibaan abdi faarax takiye iyo xilibaan abdullahi faarax sandheere oo ka tirsan baarlamaanka galmudug ayaa shacabka abaabulka wada kula dardaarmay inay iska xoreeyaan xubnaha ka tirsan al shabaab waxa ayna u sheegeen inay ku garab istaagayaan waxa diyaar u tiin inaad calaawga iska dhicidaan ilaahay baan ku mahadsan anagu inama wacin adinkuna nama adna wacin waxaan mideeyay cadawgaas duulaanka oo ummadaas waxa ay ku nooleed qaribay ayaan mideeyay intaan hadda waxaan waxay yihiin maanta 200 oo nin oo isku jira dhalinyaro iyo odayaal ee doonaya inay cadawgooda iska dhiciyaan dalkooda iyo diintooda iyo waraagooda inay ilaashadaan laakiin maxaa soo socda waxa soo socda dhowr boqol oo kale waxa soo socoto imaanayda waxaan soo jeedinaynaa oo idin ku guubaabinaynaa oo idin la garab taagana nimankaas wax xireebayaan lama arkaba yaraatay wax ay reebayaan lama arko diin xeelay maayaan afarta diimada samaawiga ilaahay soo dajiyay hal meel oo uga qoran tahay waxa ay sameeyeen ma jirto muslim iyo gaalo wax ay ugu qoran tahay lama arko waxa dheer ugu dambeeyay oo tan ka dambeeyay ee cadaadka kibir ka dhacday meesha la yiraahdo wixii baladweyne ka sameeyaan naago iyo caruuro laba jir ah oo baabuurta ku jira inta qabteen oo daaqadihii ku xireen inay tarqu daare caruurtii naagii ku dhex jira inay ku gubeen dadka noocaas wallahi haddaan ka cararnayn se naga hari dadka reer Xaji Salaamoon halkaan fadhiya ma waxaan yeelnaa waxa anaga noo roon ilmaha iyagana u daran mise galabta waxaan yeelnaa waxa anaga noo daran ilmaha iyagana u roon taan qaadayna anaga waxa noo daran waa dhimayna inaan dhimanno waa ilmahana waxa u roon in anagu noolaamayne ay ku noolaadaan qarni soo socda waxa meeshan ka dhaca anagana looma dara anu waxaan leeyahay nafteena iyo maalkeena iyo sharafkeena aan difaacanno aan difaacanno wallahi inaan nala ka harayn si kasta haddii la yaro ma laga harayo galabtay halkaanan joognaa gudoomiyaha degmada Cadaado iyo taliyaha ciidamada gorgor ee galmudug gaashaan le Cabdi Suulnuug iyo wasiir ku xigeenka xanaanada xoolaha ayaa iyaguna goobta ka hadlay qofka labada qarxiyo oo u tala galay hal qof inuu soo noolaan dad iyo diin iyo deegan midna inaysan ka dambayn waxaa la rabaa inaan isku tashanno markaan anagu isku tashanno oo inaan nafsadeena diinteena dadkeena difaacna aan ku tashanno adduunka oo dhan anagu noo soo gurmanaya ilaahayna gacan u nasiinaya waxaa la rabaa qofku markuu go'aan gaaro caziimo gaaro markaasuu qofku guul kasta helaya waxaan la ka rabaa inaan qof walba wax uu awoodo inuu cadawgaas kaga hortagaal rabaa qof walba waxaa la rabaa niyadiisa inuu sheego sidii culimada iga horeysay ay sheegeen in waxa uu ku jiraahay ay yihiin jihaad inay yihiin waxa ku jirtaa inay yihiin difaacu nafsi waxa ku jirtaa inay yihiin difaacu diin dhalinyaro nolol ugu wadanahayay intaa waxaa la isdhihi jiraan u malaynayaa war diinta bay leeyihiin waxay leeyihiin dowlad baan la dagaalsanaa laakiin saaki cadaa kibir ceelka ku yaala ma dowlad cabaysi baa jirtay maya hormuud ugu taala cadaa kibir wax dowladda ugu shaqaysanaa miyaa jiray waxa ku shaqaysanaa wixii aan shicibka ay ka qaadanayeen sagawaadkii ay ku dhex noolaayeen bal iska daa wax kale sakadii aan la gaarin bay ka aruursan jireen qof aysan ku waajibin bay ka aruursan jireen iyadoo magaca sakaway u yeenaa laakiin sakadii saxda aysan ahayn waxaan leeyahay waan hadal ku soo gabagabeyna ayagu bir kuma gaarna ama naf isbayra ma wataan inta aad naftaadu wataan bay wataan
aadan iga xumahay maantay in cado kibir gadaal laga maro, laakiin waxay ahayd in cado kibir hore looga socdo meesha xagga looga socaray, xagga loogu socday ahayd. Laakiin maanta intaani waxaan aaminsanahay 200 qof halkaa fadhiisa, hadday ilaahay kaashadaan, qalbigoodana ay geliyaan sidii rag iga horreeyay ay sheegaan inay ilaahay dartiis iyo diin u dagaalamayaan, wallaahan shaab idin celi karin, shaabna idin istaagi karin. Horta waxaa la rabaa raacda kibirow iyo deegaamadii shaabahaysteen ragga ka soo jeedow, berrina u taqaanaa, dareega u taqaanaa, geeda u taqaanaa, meel calaamaysanaa taqaanaa, indhaha qof kasto in meeshaan fadhiya iyadoo indhaha iska haysay tegi kartaa meel kasta oo ka mid ah inta ka sokeysa ee xiin dheer ka sokeysa. abaabulkan ka dhanka xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ka bilowday gudaha deegaanka cado kibir ee gobolka Galgaduud ayaa ku soo aaday xilli xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weeraro ka geysteen deegaankan iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Haashim Cumar Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, Cadaado. ugu dambeyntiina dhalinyarada ku guuleystay barnaamijka shaqo abuur ee qabato Hormuud Salaam Foundation ayaa tababar loogu furay duleedka Muqdisho. سكري أحمد موسى. waxaa laga dahfuray deegaanka kilometir 13 ee degmada Kaxda mashruuca tababarka mootooyinka oo ay ka qayb qaadanayaan 80 dhalinyaro ah. mashruucan oo ay maalgelinayso Hormuud Salaam Foundation ayaa qorshuhu yahay in shaqo lagu abuuro ilaa iyo 1000 dhalinyaro ah, kuwaasi oo la bari doono wadida mootooyinka kadibna ay shaqo siin doonto shirkadda Rakaab oo ka shaqeysa adeegyo kala duwan. tababarka ayaa socon doona muddo 28 maalmood ah. dhalinyarada maanta tababarka u furmay ayaa ka soo gudbay imtixaan qoraal iyo xisaab ah oo laga soo qaaday. gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdullaahi Nuur Cusmaan oo ugu horeen goobta ka hadlay ayaa sheegay inay doonayaan inay shaqo u abuuraan 1000 dhalinyaro ah oo ku shaqeyn doonta mootooyinka iyaga oo shaqada ay siin doonto shirkadda Rakaab. maanta sida ku qoran boorka halkan ku yaala waxaan dahfureynaa wejiga koowaad ee barnaamijka shaqo abuurka oo ay maalgelinayso Hormuud Salaam Foundation. barnaamijkan oo qorshihiisu yahay in shaqo loo abuuro ilaa iyo 1000 dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed u baahan inay shaqeeyaan. waxaa maanta aan ku faraxsannahay in dufcadii koowaad aan tababarkii aan u furayno, tababarkaas oo ay ku qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee ku saabsan wadidda mootada, cilad bixinteeda, iyo sida ay u shaqeyn doonaan. oo tababarka wuxuu ka koobnaan doonaa dabcan practical iyo galas la fariisan doono. waxaa faahfaahin doona insha allahu tacaala maamulaha dugsiga sare ee farsamada Buruuj oo tababarka fulinaya. sidoo kale markii uu tababarka dhammaado waxaa aad mataqaanaa shaqada bixin doona shirkadda Rakaab oo ka shaqeyso howlo kala duwan, haddii ahaan lahayd howlaha oo deliveryga iyo taksiyada iyo qaybo kale. iyadana dabcan waxaa jinaala jooga maamulka shirkadda Rakaab oo faahfaahin doona. marka waxaan rajeynaynaa marka dhalinyaradiina inaad tababarkaas si fiican uga faa'iidaysataan inta oo socdo, sida loogu talagalay ay durus aad u qaadataan, isla markaasna hadhow si aad ugu gudataan shaqadiina sida ugu fiican ee shaqada loo guto. waxaa muhiim ah shaqada aad qaban doontaan inaad ugu shaqeysaan sida ugu fiican uu qofku u shaqeeyo, taasoo waxtar iyo wanaag u yeelan doonta adinka iyo dadka adeega loo qaban doono. tababarka ayaa waxaa fulinaya dugsiga farsamada ee Buruuj. maamulaha dugsiga farsamada ee Buruuj Cabdulmajiid Khadar Cali ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada la bari doono wadida farsamada mootooyinka, la macaamilka macaamiisha, fayadhowrka, marista wadooyinka, iyo badqabka bulshada. maamulaha waxa uu sheegay in tababarka uu noqon doono baratiko iyo casharo fasal ah si loo soo saaro dhalinyaro u carbiyeysan shaqada. qof wadi yaqaana mootooyinka nooca weliba labalwaaleyda ah in lasoo saaro. barnaamijka waxaa iska kaashanaya, siduu horeyba laydinkugu sheegay, hay-adda Hormuud Salaam Foundation
دوكسي فرسمات قاعدة بروجنا ودوكسي كتابر كبحين دونا هي أدر كابنا وهي قابل سنتها إني أرضي دوكسي وصوصار وبرامج عن كسر بعضه إني شقة أبور أسميان سأل الله سعتان تابر كانوا حدارين يعني إن صوصار قف ترول موت محلي هذا وذي قانا وحلايا مركز دكتور إنسان بدينا وصورنا هاي ما دام حلاج هلا إتهاي ترول إن كلي لوب بهي إن قف كأبرتو موت إنه لقاها قبل كروك حين كركلي لكن وحكا جنوين انتاس ايو توبر كان اي وطا او كوساب سان ان قفك الله ديسو شخصية ديسا فرسام اهان الله ديسو دارول انما اهان الله ديسو سالو سعطان هورين جدول كاينين كو وضسين كانو درقسنتين قيب بغنو اندك اندك من حيصده قيب كمين اي سوقاتين كوريس كان وحكا حسكو جرا قيب كوساب سان وديست موتضا او قيب اه وحكا لو هلسا ان سيدة داي تبال ادين شاي قفك دارول كا موتضا وضاي وحالو بهاي إن وعلاضها قار يريرا واسقو حالي سنكر مامولاها شركة ريكاب محمد عبدالله محمود قوله او اه شركة بحندون تا شقادة توبركة كدب ايا او بلان قاده دان يراده إني هوري كشق بلابي دونان كدب مركي اي سو دميان توبركة ماان تلادا فري ترابدان وعادو في عان هلنو عليسي نغو نغطي ارنتاس مركة وحان ماان تاوغم هد علنا يا هرمود سلام فونديشن سكولكا secondary school bruj inay soo saaraan arday ama dhalinyaro oo xirfad yaqaana mooto wadis sidoo kale ka dhisan dhankasta ee ah dhankii la macaamilka dadka dhankii shuruucdi wadooyinka iyo kala barashadii magaalada in uu qofkaas ay soo saarta aad ayaan ugu mahadcelinayaa baahi weyn oo qabna hadda waa la shaqeeyaa ilaa iyo 7 ama 8 ayaa dhalinyarahan la shaqeysa dhalinyarada shaqeysahay waa ku filnaan la yihiin baahidii magaalada ka jirtay ama baahidii macaamiishan ay soo dalbanaayeen waa ku filnaan la yihiin taas waxay qasabta maanta inaan dalabaad raadino ee ma taqaana arintan maanta taaganna aan qayb ka noqono oo ah inaan shaqo siino dhamaan ardayda oo soo saari doono iskuulka Bruge Secondary Technical Secondary School oo soo saari doono inaan shaqadoodii aan diyaarino waana diyaar isbuuc ugu horeeyay ee qofku uu soo dhameysto waxbarashada shaadiisan u soo qaato waxaan diyaar u lahaa inaan shaqadiisi asagana afarta ka saarno Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho Dana Anta gudahan waa inaga intaas warkii caawaad ka daawanayseen telefishinka Shabeelle tan iyo warkii xiga sida ay nabadgelyo.